hay'adda loo yaqaano Council Worldwide oo kaashanaysa wasaaradaha shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska iyo waxbarashada iyo sayniska ayaa maanta qabatay munaasabad ay ku qalinjibinayeen 479 arday oo bartay xirfadaha farsamada gacanta ee kala duwan sida qurxinta dawaarka biyo-gelinta, nijaarada, laydhka, laxamada, qaboojiyaha, qurxinta guryaha, farsamada dhismaha guryaha iyo makaanikada. Mashruucan oo uu maalgeliyay ururka midowga Yurub waxa uu qayb ka yahay siyaasadda daryeelka bulshada ee loogu talagalay in lagu taageero dadka danyarta ah, gaar ahaan dhalinyarada u baahan kaabista iyo aqoon kororsiga. Munaasabadan oo ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta hay'adda Council Worldwide iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland iyo ardayda halkaasi ku qalin jabinaysay xirfadahaasi kala duwan baratay ayaa waxa hadal ka jeediyay madaxa mashaariicda hay'adda Council Worldwide, Master Richard Nona. Waxaan ka hadlay ardaydan baratay xirfadaha muhiimka ah ee ururka midowga Yurub uu maalgeliyay. Ladies and gentlemen, 208 of the 479 youths graduating today are female, while 289 are male. They have acquired various skills as follows. Marka dadka maanta qalin jabinaya 497,280 gabdho weeyaan, inta kalena waa wiilal. Tailoring 119. Xagga dawaarka oo kale waxaa ka qalin jabiyey 419 marka qalin jabiyey. Mechanical 20. Farsamada waxa weeyaan ama makaanikada waxaa ka qalin jabiyey 20. Aluminium 60. Shaqadan cusub iyadana aluminium ka biraayna cusub waxaa ka qalin jabiyey 6 qof. Cooling systems 20. qaboojiye habkan wax loo qaboojiye waxa ka qalin jabiyey 20 qof. Construction 18. dhismaha iyo waxaan wax ka qalin jabiyey 18. Carpentry 20. Nijaarada wax ka qalin jabiyey 20. Welding 40. Alxanka wax ka qalin jabiyey 40. Gypsum 20. Balkani lagu qurxiyo guriga gypsumka la yiraahdo 20 ka qalin jabiyey. Plumbing 20. Tuubooyinka iyo wixii lamida waxa ka qalin jabiyey 20. Electricals 20. dabka waxa ka qalin jabiyey militariga 20. Beautification 40. qurxinta waxa ka qalin jabiyey 40. Hospitality 60. qaybta waxa weeyaan iyadana hospitalitygana 20. Decorating 20. qurxinta decoration iyo waxa ama qurxinta waxa ka qalin jabiyey 20. And business administration 20. maamulka iyo maaraynta waxa ka qalin jabiyey 20. Guest of honor, ladies and gentlemen, the youths are not only going to receive certificates today, or they have received certificates today, but they will also receive startup kits and tools to enable them to immediately start their respective livelihoods activities. I'd also like to say that 203 of these youths already have jobs after the courses. waxaan maanta halkan ku gudoonsiinaynaa shahaadooyinkoodii ayaa halkan lagu gudoonsiiyey. waxa kale oo ay qaadan doonaan dhammaantoodba waxa weeyaan qalabyadii kala duwanaa ee qayb waliba ay ku shaqaynayeen ba iyadana ay qaadan doontaa. waxa kaloo iyadana aada halkan sid uga mudan in durba 200 iyo dheeraad ka mid a waxa weeyaan ardayda qalin jabinaysa ay xirfadihii ay barteen ay shaqo ku heleen. waxaa kaloo halkaasi ka hadlayay ku-xigeenka duqa caasimada Hargeysa Khadar Nuur oo bogaadiyey ardayda qalin jabisay iyo cid kasta oo gacan ka geysatay waxyaabaha ay barteen. xaqiiqda marka laga hadlayo, dal kasta oo horumaray waxaa gudhig u ah tiimankooga farsamada gacanta. dhaqaalaha dalku wuxuu ku xidhan yahay haddii la eegayo marka la eegayo GDP-ga dhaqaalaha dalka. waxaa lagu eegaa dadkaasi intee leg ayay technicale farsamada gacanta ay ka dhisan yihiin oo ay technical ahaan dhisan yihiin. sidaa daraaddeed, dalkeenna Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa muhiim u ah inaynu siyaasadda xirfadda gacanta iyo xirfadaha kala duwanba xoog la saaro oo laga wada shaqeeyo oo la dhiirigeliyo. ardaydiina maanta qalin jabinaysa, waxaan idinku dhiirinayaa inaad xirfadiina aad barateen halka aad ka sii wadaan. aqoon baad barateen, xirfad baad barateen. dadka maanta waad ka fursad badan tihiin. waxaad hesheen fursad aanay heleen
dadyow fara badan iyo dhalinyar ficiinay aanay helin baad maanta heshen waxaad arsheen fursad maanta aad ku shaqaysan kartid oo aad ku shaqaysan kartid aad ku shaqaysan kartid wax garad iyo mas'uuliyiin kale oo madasha ka soo qayb galay ayaa iyaguna sidoo kale halkaas hadal ka jeediyay aniga oo ku hadlaya afka mas'uuliyiinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska bogaadinaya ardayda toddobada santar ee maanta halkan ka qalinjabiyey iyo hay-adda konseenba bogaadin u diraya anigoo ku faraxsan dadaalka badan ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska jamhuuriyadda soomaaliland ay gelisay guud ahaan waxbarashada jamhuuriyadda soomaaliland innabada waxaad leedahay aleerayaal waa bayaan waxaad bardaranka idin siinayaa ha taariibina koox kooxa yeelanina waxa aad barateen wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayaa waxay noo soo saartaa marba iyo baahida suuqa taala labor assessmentka ayay soo eegtaa annaguna buugaasan soo qaadanaa dan waxaan ku dabaqnaa tobabarka loo baahan yahay haddaba haddii aan dib u eegno wasaaradda waxbarashadu roobka ay ku leedahay tobabarada waxa weeyaan wasaaradda waxbarashadu marka ay mashruuc hay'ad la qabanayso waxa ay hirgelisaa manhajkii ardaydaasi wax ku baran lahaayeen kaasi oo ay diyaariso xirfad wal oo jirtaba hadday tu cusub tahay iyo haddii ay tahay tu hore u jirtayba wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska cabdimajiid ibraahim abraar oo isaguna halkaasi hadal ka jeediyey ayaa bogaadiyey ardaydaasi iyo ciddii waxbartayba waxaana uu ku booriyey in la badiyo barashada xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta kuwaas oo siyaabo badan u anfacaya dhalinyarada iyo dalkaba runtii xirfadan farsamada gacanta ee aad inta muddada aad soo baranayseen aad buu qarankeenna iyo dadkeennu looga baahnaa kaalintaasi farsamada gacanta oo dalkeenna ay inta badan shaqooyinka noocan ah hayaan dad ajaanib oo dalka u dhalanin waxaan rajaynayaa in boosishankaagu bannaanaa suuqaa shaqaduna uu furnaa sidaasi daraaddeed aad buuxin doontaan suuqaasi furan ama kaalintaas uu dalkeenna ka maran farsamada gacanta aad buuxin doontaan aad iyo aad baan u rajaynayaa inaad wakhtiga ka faa'iidaysan doontaan oo aad shaqada qaban doontaan